halkan waa garoonka diyaaradaha Adenacada International Airport waxaa ka soconaya kulan loogu baroordiiqayo dadkii 24-kii bishan Oktoobar lagu xasuuqay iskoyska soo bixi ee magaalada Muqdisho wufud caalamiga oo ka soconaya safaaradaha caalamka ee ku yaalla Muqdisho wasiirro xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana halkani ku sugan sidoo kale waxaa socda dadaallo la doonayo in dadkaasi loogu gurmado islamarkaana dhaqaal loogu aruuriyo waxaan dareemaynaa xanuun aad iyo aad u noo dhibaateeyey oo ah ay ooyayaan qalbiyada hooyo iyo qalbiyada dhalinyarada soomaaliyeed iyo qalbiyada shacabka soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay dunida ka joogaan waxaa qalbiyadooda ka baxaya iyo indhahooda oo hin dhibicdhiiga ah hay-adda saadaasha iyo duulista hawada soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidka ayaa soo agaasimay kulankani baroordiiqda ah wasiirka gaadiidka soomaaliya maxamed cabdullaahi salaad oomar ayaa wuxuu sheegay in kulankani ay dhammaanba joogaan safiirada beesha caalamka ee soomaaliya halkan waxaan isugu nimid in aan isu tacsiyadeyno kadibna dhibaatadii meesha ka timid wax alla wixii awooddeena ahan ka geysan karna inaan ka geysano waxaan halkan u fadhinaa in tacsiyada ka sokow aan u sameyno support inaan u sameyno dadkii dhaawaca ka soo gaaray dadkii dhimashada ka soo gaaray dhib ka soo gaaray soomaali lama xisaabi karo ka soo gaaray mid ka weyn oo dhacayna ma xasuusto runtii annaga inta aan hadda xasuusano marka waxaan u baahannay inaan gacmaha isqabsano qaar ka tirsan safiirada baroordiiqda maanta ka qayb galay ayaa waxay sheegeen inay taageer doonaan dowladda federaalka soomaaliya islamarkaana wax ku bixin doonaan taakulaynta la taakulaynayo dadkii mashaqadu ku dhacday gabagabadii wasiirka warfaafinta soomaaliya ayaa wuxuu sheegay in dowladda federaalka soomaaliya ay kaga mahad celinayso dhammaan intii u soo gurmatay soomaaliya markii musiibadani ay ku dhacday hay-adaha caalamka iyo diblomaasiyiinta degan halkan oo ay baroordiiqda nagala qayb qaataan kasoo qaybgalkooda aad iyo aad uga mahad celinaynaa waxayna tusaysaa sida ay diyaar ku yihiin sidoo kale waxaa halkan dowladda federaalka ku caddaysay dadka ka qayb qaadanaya kulankan baroordiiqda ah ayaa maxamadax ugu xiran koofiya cad iyo weliba maryo guudan taasi oo ka dhigan sida looga xun yahay dhibaatadii xasuuqa ahayd ee ka dhacday isgoyska soo bixi ee magaalada muqdisho cabdiraxiin cabdulaahi honkabel tv magaalada muqdisho